meeshan dooggala haydee danayskeeda qurxooniyo deegaankii laga yaabay gidigeen dahab shiil waa dabaaldag wanaagsane dawgu saaba dahab sheel oteel salawaadsi dadkii baadiye joogay daara fuuqlo wanaagsan iyo dugsi ay gelayaan iyo derbi meeluma yaallo dabayl baa ku garaacday roobkii baa ku dayacay dahab shiil durba waa ka dareemay dalladu wada siiyey gadoo cala dowlado dahab shiil shaqad